kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal halkani waa CBA ku soo dhawaada barnaamijka waayo joog oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Cali Axmed Dheeliye oo ah afayeenka beelaha direed waxaana mowduucan soo qaadan doonaa uu yahay taariikhda gobolka Banaadir oo Cali uu aaminsan yahay in gobolkan dadkii ugu horreeyay ee soo degay ay ahaayeen beesha direed nabadon cali ku soo dhawow CBAT waa la wahay waana mahadsan tihiin baaxadda saxaafadda waa wax jira waayo aragnimadu maaha yaraan iyo weynan ma kala ah waa dhalasho iyo hibe ilaahay bixiyo waa mahadsan tahay waa ku soo dhaweynaynaa waqtigaaga qaaligaana waa kaaga mahadcelinaynaa bal horta taariikhda gobolka Banaadir si kooban noogu sharax alxamdulilah gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay goboladii ugu horreeyay Soomaaliya khaasatan maxaa tiraday dad khaas ahaa ku soo horreeyo degay oo degana oo loogu yimid gobolkan haddaan kaa xaqiiqdiisa ku taabto waxa weeye waa lagu soo kala horreeyey dad khaas ahaana u soo horreeyey meesha la yidhaahdo maxaa tiraday Dirbaar u soo horreeyey hadday ka soo harto deegaankii ugu horreeyo la degay oo beesha direed loogu yimid saddex degmo waha degmada Kaambaam xaro markii hore loo oran jiray haddana Cabdicasiis la yiraahdo degmada Shingaan xamar weyn saddexdii loogu yimid saddexdaas ahayn aasaaskii tiirkii gobolka Banaadir saddexdaas waa magaca Banaadirna la baxay Banaadirigu ayay ku nimankaana qaatay cadcadka laakiin maahan magacu saas waa dhismihii direed wey Banaadir magaca Banaadir waa dhismihii direed wey laakiin niman baa Banaadiri ka dhigayo maxaa tiraday uga dhigay qaybtii fanka ee falfaloorka Banaadiri hidiyo dhaqankii bay magacaas halkaas ku aaday laakiin wax ay lahaayeen iyagu ama aabaadood ka soo gaareen maaha way Banaadir iyo goorta beesha direed ay soo degtay waa u soo laaban doonaa balse marka hore si kooban noogu sharax taariikhda beesha direed maasha Allah dir waa dad fac weyn waa qoomiyadda ugu fac weyn markii la yiraahdo Soomaali qoomiyadda ugu fac weyn facaadaasi waxaad ka garan kartaa haddii ilaahay idmo mawduuca dambe aan ku soo qaadan doonaa abtirsiimaha dadku hadda siday maxaa tiraday hadalka u dhigeen qoladan siyaasaddu afar iyo bar bay yiraahdeen ma ahan afar iyo bar ma aha Soomaali dir iyo daarood iyo hawi dadku waa intaa wey waxaa soo raacay dadkii ka yimid xeebaha sida Preparawa sida maxaa tilmaamay markaa Boortaqiiska cadcadka sida carabtii dadkaasaa soo raaca iyaguna ayay ugu yimaadeen Soomaalida ganacsiga ugu yimaadeen waayo oo meesha joogay waa dir dir hadal maqashar waa dirka madow maahan wax meel kale ka yimid ma dir haddaad maqashaan waa diirkan madowey wuxuu caddaynayaa in dadkan ay yihiin dadkii afrikaanka ahayoo madoobaa ee afrikada bari ku noolaa bay caddaynayaan dir marka waa dad fac weyn facaadda maxaa tiraahda waxaad haddana kasii fahmi kartaa waxaa la yidhi dir caws la fac ilaahay wuxuu uumay cawska u weyn cawska baa u weyn dhirta marka la yidhaahdo ibn aadan kala dir waqti bay ahaayeen caws iyo iyagu halkaas horta ka garan kartaa marka deegaanada beelaha direed ay degeen mid usun tani hadda tusaale yar markaa ku siiyo shirki carte baa waxaan joogay meesha la yiraahdo Boosaaso waxaa la yiri deegaan baa wax lagu qaybsanaya deegaankii marka in daaroodaha wuxuu yiri waliba Maxamuud Saleebaana wuxuu yiri oo diri xaggee deegaan u dooranaysaa haddii
دي واخ لو قيبتو الهي با دوقي دغاي كو سوريداي وا كا جواب واخا كو يري مودي مين مانتي مودي مين نبيي دارو اسماعيلي انو اورانيو اما اوران كرو حاجه دير ديغان دوراليسا وا يو شلاد قد برور يغو تيبيت قد برور وبدع سيال بعد يغو تيبيت عميش دارو يدير يهوية كل من باقود برور ريلا بدع سونو كيال راس كيان بوري راس عصير دير هاد دقاليد ولو قيمت ما يفاد وراس عصير راس كيان بوري انتو لحس انتو لحس دير هاد لو قيمت دات كوحير هذا الأشوران باقود ريلا ما نفع وانو قيمت وحيكتا جان dad iyo qaso maxaa tiraahday ay isdhaleen oo dadkan calad ka ah bay ka tageen qolaba qolka isay taariikhda marka gadaalku ugu raaco saddex boqortooy ayaa dalka soo martay dad qolaba qolka isay boqortooyo waxay ahayd boqortooyadii u jooraan boqortooyo waxay ahayd boqortooyadii direed boqortooyo waxay ahayd boqortooyadan nimanka maxmuud salaaban la baxay أو مشرتين. سيب سؤال حمودي. صدق حاب بغرتوية هردل كسوامري. بغرتوية دي دريت يوحى سكول عي بغرتوية دي وشوران. كي يلقلي. وشوران. وأقعد بيرها. واتجين. ده أمي دي ما ولا لما توفر عبا كه وحرا كهري. وعدت كمش بتشوجة. أصل كود مية غنان. waxaan ku leeyahay baladiri baladiri ma balki waxa weeye waa dadkii ay ka tageen dadkaasi way qoomiyadu mar hadday maxaa tiraa jabto maras baa kaareysa maras sii weeye baash kuwarta marka qoomiyada boqortooyada direed xageeba ka talin jirtay waxay ka talin jirtay raas casayr ilaa raas kabuuri oo aakhirkii maxaa tiraa ka saartay nimankii la oran jiray jureen way sanadihii marka dagaalkii koobaad ee adduunka waa ka horreysay waa ka horreysay mana dhawaa dagaalkii koobaad ee dunida way ka horreysay facaad maanta maxaa tiraahday hadda aan yacni abtirsiim aan kugu soo sheego waa adigu 20 qarni koor waa 20 qarni koor waqti aan dhaweyn waa ma dhow waa 20 qarni koor nin maanta 20 qarni koor ka warrami karaayna waa hadee nin ka tagay wey ama maba jiro waxa ka hadli karaa waa 200 sano 300 sano waxa ka hadla laakiin sida sheekada ku hayno oo taariikhda ku hayno banaweyn banaadir hadii aan ku soo laabano marka goor may beesha direed soo degtay waxay soo degtay 1413 1413 bay beesha direed soo degtay waa hijriyad degma ma ahayd markaas dad ma deganayay oo la deganay halka lagu noolaaba laba حب يا الله ها ده تقول ريو عس عصيبة هاي اليوم حب الله بيا هيت بتعس يبعت كاس يبورها سير كأم بقيل ده كان هذا يصير الجار كأودجين عبد عسيس ده ماذا عبد عسيس لحد واجي هو كان بالأوريجري كان بو حلو يري أم حرادي بده جريد أم حراد ده تقول قلت ما ماي متغا دير تكهر مية ده كان عين مسا ما يا أم حراد ده تقول قلت ما ماي متغا واقوى سبحان الله ilaa amxaaraha laga dhigay waa dir dadka amxaarada lagu tilmaamayay waagaas waa dir waayo luqadda waxay ku hadlayeen oramiya oramiya may fahantay luqadda oramiya bay ku hadlayeen dirto haa qaybina carabi dadkii maxaa tiraa carab dhanka carabta wax ka soo bartay carabi ku hadlayeen luqadda kale ku hadlayaan maxay ahayd oramiya luqadda oromada ha Ethiopia loo ahay way ila asal waa iyada halkaas aan lahaa inagu hadaan gadaal u baxno meeshaan salka la gelinno halka ummadahan afrika madow oo meeshaan yaacaysayna asalkood halkaas ka wada yimaada dadkan kale marka aan dirta ahayn goor ma yimaadaan xamar dagaalkii koobaad ee adduunka qayb baa timid dagaalkii labaad ee adduunka qayb baa timid waqtiyadaas waqtiyadaas u dhaxeeyeen sida dadkan calaadka waa dad soo ganacsi tagay ahaayeen
soo ganacsi tagay oo maxaa rabay inay wax kororsadaan bay ku yimaadeen meesha. Markay arkeen in lagu nool yahay maxaa tiraa waxay ka abuureen wax la yiraahdo xadaarad iyo horukac bay ka abuureen. Way saddex degmo ayaa sheegtay oo Shangaani iyo Cabdicasiis ay ka mid ahaayeen in ay dirtu deganaan jireen. Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis. Way sidaan ognahay hadda waa looga badan yahay oo dad kale oo Soomaaliyeeda degan. Goormay dirtu meeshaas dib uga baxday oo meelo kale degtay? Soomaalida kalena goormay yimaadeen? Waa midda hadda kuu sheegayayo dadka waxaa kiciya qoonbo qoon buu kiciyey, qoonbo qoon buu kiciyey. Hadda markaan tusaale yar ku siiyo, waxa weeye nimanka la yidhaahdo Awiye waxay la dhasheen dir. Nimankii u juuraan markaan kicinay, nimankii u juuraan markaan dalka ka kicinay, iyaga xadaarad hawshooda waa dhowda, daarood bay ku facaadiyeen. Horta sidee hawiyaha dad maqasho daarood ku facaadiyeen. Mar dhowr ilaa ta sanu jiray maalinkii daarood geedka korkiisa loogu imaanayo. Dhowr ilaa ta sanu jiray. Ninkii hawiyaha ay ka soo maray. Hawiyaha lagu sheegay. Waay. Waxaa soo koriyay dir. Kanna waxaa gabadhiisii siiyo, xoolihiisii siiyo, maxaa tiraahday, shalay dad ka dhiga dir. Waay. Waa labadoodaba ka weyn. Labadoodaba ka weyn. May fahantay? Hawiye wuxuu dabacay ninkaan inuu reebo diraa diiday, isagaa degsaday, isagaa dad ka dhigay. Ilaahay way ka sakow. Mana qorayn oo inuu tago uma qorayn, inuu farcamo sidaas noqda u qorayd. Dirina ujeedku kala haba intaas ahayd. Alxamdulillah, waxa weeye marka meeshaan waxa dadkan dadka kale isriixaan waxa koos gareeyey waa boqortooyooyinkii kala dambeeyey. Waxa isriixaan iyo isbeddelka waxa keenay waa laba maado, waa mid waa boqortooyooyinkii, midna waa cimilada. Cidda dirihii uma badnayn, dad badda ka qareebta uma badnayn, in yar moogii ma u badnayn. Dadkaasi marka waxay maxaa tiraa waxay ahaayeen xoolo dhaqato. Reeguura meeshii maalinkaas ay roobku ka da'o meeshooda iyaga. Horta waxa salka iyo wasaas si fiican sidaasay u salkeen. Marka magaca Banaadir waxaa ku fasirtay in uu yahay dhismihii direed. Magacyo kale waxaa jira magaaladan ay leedahay Muqdisho ay ka mid tahay. Muqdisho muxuu yahay? Muxuu ku baxay? Magacan waa magac carabiya, qofkii carabiga yaqaan lagu fahmaya, qofkaan aqoonna de looma sheegi karo, lagama wadaa dhici karaba, dad aan loo sheegi karin warkaas. Maanta aan ka hadlayno Muqdisho waa dilitaankii maskaxda. Yacni dadka maxaa tiraahay waxhaystaa cunsuriyad, waxa la yidhahday samayn jireen dadkan xeeba joogta cunsuriyad maskaxday dadka ka gubaysan jireen. May fahanti? Waa dadkii yimid oo xadaaradda maxaa tiraa bilaabay, ilbaxnimada bilaabay, in ganacsi wax la kala iibsado, dadkii bilaabay wey. Waxay samayn jireen marka siyaan qofkaani meel kale u aadin, qofkaan maskaxda halkaasu ka yimid magacu, halkaa asalkiisu. Waa luuqadee marka? Yaa, waa carabi. Udhabagal waa carabi. Muqdisho macnaheedu waxay noqonaysaa maskaxda dilkeedii. Muqdisho waa maskaxda dilkeedii. Way. Ma laga yaabaa in wax kale loola jeedo? Waa laga yaabaa. Hadda markii aan hoosii aado, naxwaha aado, waa la helayaa. Magacu fasiraad kale u yeelan karaa. Waayo isku sharax ma noqonayaa, laakiin sida anigu aan ku helay xogta ama taariikhda ku hayo waa qaabka wey. Way. Waxaa kaloo jira magac kale oo la yiraahdo Xamar. Sidee uu ku baxay magaca isaguna? Xamar haddaad maqasho hal bay ahayd. Xamar dadku geel bay dhaqan jireen. Meeshaan la yiraahdo maxaa tiraahday koodka ama shalay Xamar, geela ku xaruun jiray, wardhiig geela ku xaruun jiray meesha godka
سيالا جيلا كوحروتشري كوفيه هاي واي والمقلع منه وانا ابا كسو دو هذي با واحل يدي ذي وي حل يدي لك العبرية واحل عضي هشاتي وهي هذا هل عانا بدل هشات حمر روحة جيدة وقيا لي حمر روحة لي رامتها حمر وحرقيك ها جيدة هاسا هاشو عمي جرتي وانانان جيدكو هاشي مركب حاتي لجيدة هاس داقي جرتي باي هاد هاشاني وحانا لها اضي ديرا هاشاس ها هم مقع عوكو بحي هاي حمر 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 الورنجل مركزي كصافي رنسا كصو هذه هذه يا مركز ما قاعد سيدا سو مغالده اوغو ما قاعد اوغو بخ عانه هذه لا جييو جيدي هي اي داقدو حمرى ايدو هش مغعيد حمر ليرادو نيكي لا هلان ديروها ان جبل عاد ما هين ان ما حتى تشيلا ان وعدانا من ما هين ينين هويا نين ديروها marka labada magac oo magaaladan ay leedahay midna banaadir yahay midna xamar yahay labada waxa aaminsan tahay dir ka soo jeeda xeer dirayo ka soo jeeda oo midna hashoodi ay tahay midna waxa hashoodi midna waa dhismahoodi waa dhismahoodi waa marka sidaasay banaadir uga soo horeeyeen beesha direed ay uga soo horeeyeen umada kale qoomiyadaha kale waa maamuladii marka magaalada soo maray maamuladii inta aan anigu ku garaatay waxa weeye يعني كسب لو عبد الرشيد كسب لو أنا عندك وحشي وحوي ما ينام بس هو مريم بقى لو داي لك وحكو عقلي هاي سيد رمي جاي وحكو عقلي هاي نيف كود دبتشو بتشوك نيف كاسم إيش ما أنا كاسو وجو حصله وراب كي يدي جانتي يدي عقوق كهليو أيوة ها سياسة دان kaar ku dhacday ayo maxaa tiraa la isku eryanayo anagu shaqo kubaan la lahayn ilaa ay hadda reguli sidiyana ma waba badin waba badin waayo dhibaatada dadka ku jirta maba u soo jeedin awl markii hore maba aan u soo jeedin hadda markaan wax yar tusaale ka siiyo waxa la qaybsan jiray awd qaybsi lagu qaybsan jiray kacaankii anagu si fiican u aqliyeysta resul saara dirala رئيس الوزراء درالا مدحوينا دولة الملتريجة هذا أم باهيت كوي لا تكي سنو لكن رئيس الوزراء كيلا بدلاهي وحلوسة بدلاهي كو كالو درا من كلا لما كيرين ميشان محاطرة هاي هبين أنو أقاط هبين أنو أقاط لقصة الشيء أنو مقرر كرو معنى هذا وحورا يقول عينا ماه وأنا كنت كل ما كنت الميهن وين أوجيهن سياسيين تود كل وين أوجيهن وأنا كنت ثلاث جلين وموضوع أوجيهن وكنت كنت ثلاث جلين هل مغلي وهل هل لقى هذا موضوع عسنا ماش سوق لي ما يهين وهل مغلي ما نلويت يعني إن لا يري رئيس الوزراء حتى لا دودي سو أي بضطوف قاتي إلا يري دير هلا سيو دير مكاني سا دير سيو سؤال لان مكاني سا محلو ماش محلو وحشي يسكو ودولت كلا شاي وناك باح سكو درسل إن ما أنت حشل قد يقاهي صح ما صح ما اسمه قصيان على اسمه قصيان واي إلا سكو حشي صح ما يا مركب حجداس كينه واحد كيني حجداس وضع محاتر هاي هوية دارود سيبة داروذي مركو حاو أركتين إنه يديد متى هاي وديد ما دام أيضا صورة قالها هين سمال الله لكان وكا سمال لن كو إيمان ميسا سيدات وادل مدح بنان وادل الصوماليات وادل محاتر هاي مديسو إس أغوش هاي وصيدة دات كوفرتو كالآن هاي وادات هروكا عربة ما يفهمت وادات كايل بحني مهرية دات كان وهذا محاطر هذا أوتش شبان دنا هو ذا أوتش شبان إيش يعني بدنين لقط كل جينيا ما ملقيا با أنت سأي سبب تاينا حلال كوهوين سومالي أو قصر أي وحكة ويدا سيد هذا الكل جين هوية دارود و
عضيس كي مالنا هوي وشو بني مالنا ضار وشو بني وارك ساس وي واقي سياسات وارك واسات تدك سياسة بيش دريت اللي لوحي لهان ما أرول سنة وأود ملكو أرول سنة ملهانو وأني من كوحبة مال دكتور صفا تاسلفت إذا ملقيا وين السبب وتهاي إن درتوا أي وحبة ذنو ضلكوا لما نورس كوفرتا وغوي كوفرتا اسكو حراشو أو بيش دريت بتشرو هدوت شرين واجري لكن وغوي تدح رير بقى مهمة تتجه وإساق قد بيرسي عيسي وتذكر حرام وحوضانه إسأقل وديار إنه وحوضان قبصدان كوهانا المركض عنو تلاير سيلها دي إيجي يليان تلاير سيلها ما عندو إدبان لمن عن وضا كفتان وضا حال الله هوي يداروز بإسوكو تشيره وحالا يري مدكتان مندك يريدين برادر وهاي المانتي بيش الدريد او دكن مقهار هذا للنتي هذا كلية هدي عن وعو ويصوب مبحان وحي ومدى كلاهي واقع هو هاي الغنى ينفرق ترس والحساب كلاه ايه صورة قلمة ايه انا السمين ايه هدي الله هو دليا هل كاسي بنو كلام مريس ومرنا مرحبين ان ميديها كلاه الله عرفتها كاح الله والمقو دي مقعو ذا ina muujiyan aan rabay ina kala hadlo beesha tirid wayna imanaysaa insha Allah ti taariikhdu markii aan ku guda jiray baraadir haddaad wax iga weydiisay waxa is kalaha oo degara oo loogu yimid dir madama hadda faad ka weyn oo maanta la heegsanayaa lama jirto la leeyahay faadadaas ka go horaysay ninkii faadadaas sheegtay ana la hadlayay qadka iyo halay soo galiyay marka maadaama sidaas aad sheegtay asalkeedii banaadir aad leedihiin haddana aad tiri dadka magaalada ugu badan oo degan ma isku daydeen inaan raadisaan xilalka gobolka banaadir inaan wax ka raadisaan ma isku daydeen waxa jira waxa maxaa tirahay lagu soo heshiyay laba nin ku soo heshiistay shalay nin saddexaad heshiiskaas kulama jirin hadaan isku dayno iyo hadaan isku dayinba ki shala qura oo hadda shalay ay hawiyay daarood ku dagaalamayeen oo ku kala cililaynay ba horta meesha yaal hawiyay waa runtiis waa walaalkeen naga yar marra naga ma harin waa nala leeyaa wax waa nala leeyay waxay si qalada ugu heshiiyeen in maalin madaxweynaha uu qaato maalin raayso wasaaraha daarad qaato maalin baa la isbedelo la isbedelo qor isu dhiib waxa xasa sheekadii iyo ragisu qor isu dhiibkaas waxa ku heshiyay hawiyad daarad waa sawdare mar fogba ma waa sawdare waa xilli abdullays waxa weeye wixii ka horeeyay waa faahfaahsan tahay ama waa maqashiisan tihiin ma jiri jirin qaabkan haddana waa ku tala jiraa hadii Allah wadil yiraahdo inaan cududayadu la midowdo caqligayagu la midowdo dhaqaalahaagu la midowdo dantayadu la midowdo oo ku tala jirra aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaas wuxuu ahaa nabadoon Cali Axmed Dheeliye oo ah hafayeenka beelaha direed oo todobaadkan igala qayb galayay barnaamijka waayo joog oo aan ku soo qaadanay taariikhda gobolka Banaadir iyo beesha direed barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah nabadgelyo